وريا تهاي ورباه انت وحاليري حدي ادوريا تهاي ورباه انت وحاليري وورا اللبابلي وركب شيء سوي وورا اللبابلي وركب شيء سوي حدي ادوريا تهاي ورباه انت وحاليري وورا اللبابلي وركب شيء سوي وورا اللبابلي وركب شيء سوي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن توعنا ونكسن رجستيال كسو دواد برامج ككلن كوريها وجمعك استوات كدجستان ورباهين تكلمية مجال ذا مقدشو. تهاي ورباه انت وحاليري حدي ادوري تهاي ورباه انت وحاليري وورا اللبابلي وركب شيء سهوي وورا اللبابلي وركب شيء سهوي. رامت كان التضبات كان وحمرت كواه حكيها SJS عبدالله أحمد مومن إيو قدوميها سومالي سيفيك هاوس أحمد عبدهادي. رامت كان انت أوصو عضو حانكو قرفين دونا وربحنتي ديرد أي صوبان ديجين أورك سحفين دا سومالية دي SJS وربحنتا أي لغو يري لبوريا أي لغو ديلي دلك سنتكي لبضي كون لباتني كودي سيدح كلانا وحاسو غاري داوعيو هاليس أه أو لبا كميدا أي أهايين رساس لحدن نشن سحفي أياسي شرع درا أهلو حري وحانا لو ويرري تضبا حرومة اي ورباهينيد وربيحنتا ايا سيدو كل لغو يري حد قدبيا دان بادن كوتو حاق يستي عيدا مادا امانكا سيدا كو هاي ادن نبسوكيد يسردونكا قرنكا انيسا بوليسكا هرمعاد يوكو دولة قولة ديادا دالكا سيدا بوتلان قلمدو كفر قلبيت يوهير شبالة ويررادا كردنكا اه صحافة دو حورتا اه ايا كدعي سومالي لان هالكاس او طواني لبو ورياسي شرع درا لو حري انتي لو قدي جري سندكي لبو دكون لواتن يكودي الشواب ايا سيدو كلا شاكتي مسولية دا ديلك لبو سحفي او لو كلا ديلي مغالة دا غالكا عيو ايو مغالة دا مقدشو هالكا عيدا مادا امانكا اي دولة دا فدرالكا اي توكتين اسلامر كان داوعان لبو وريو او شغاكو جري استاد عبدالله احمد مومن ايو احمد هادي كسو دوادا برامج كولن كورياها راديو كولمية واتا برامج كان انت او سعودة وحان قرفين doona warbixintii ay ururka SJS soo bandhigeen ee ku saabsanayd dhibaatooyinkii ay la kulmeen wariyasha Soomaaliya sanadkii aanu soo dhaafnay 2021. Waxaan ku hormaraa Cabdulla Ahmed Muumin. Ustaad Cabdulla, adigu waxaad tahay xogeyaha guud ee SJS. Ururkaada wuxuu soo bandhigay warbixin dheer oo aad ku sheegteen in ay tahay dhibaatooyinkii loo geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021. Marka warbixintaas aad soo bandhigteen, sanad kasta miyaad soo bandhigtaan mase sanadkan un ayaad bilowdeen inaad warbixintaas aad aruurisaan oo aad waqti gelisaan oo aad soo bandhigtaan? Bismillahi Rahmaan Rahiim. Yuusuf, waa mahadsan tahay Ustaad Axmed Haadina wa salaam barnaamijkaaga qaybgalaya. Waa su'aal fiican. Warbixinta sanadlaha aan ugu magac darnay xaaladda xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya waxay socotaa sanadkii saddexaad tan iyo intii la aasaasay ururka suxufiyiinta SJS loo soo gaabiyo. Tan iyo 2019 waan soo saaraynay markasta oo sanad uu dhammaado, waxaana mar walbaba uga hadlaynay 2019 bilood oo sanadka wixii dhacay, dhacdooyinka incidentiska ah ee wariyaasha iyo suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta ku dhaca. Marka markii ugu horreysa ma ahan, waxay warbixinta marka ku salaysan tahay wareysiyada lala yeeshay wariyaasha, dadka tifaftirayaasha ah, dadka ka shaqeeya warbaahinta gudaha, maaragtay aqoonta ule saxaafadda, waalidiinta ama qoysaska wariyaasha dhibaatooyinka ku dhacaan, dad dowladda ka tirsan, dad bulshada rayidka ka tirsan ayay isugu jirtaa. Marka waa cilmi baaris sanadka dhan socota.
sanad kastana waxaa lasoo gebagabeeyaa marka uu bisha December la gaaro oo sanadku u dhamaado. Bisha koowaad oo January sidaanoo kale ayaa lasoo bandhigaa warbixinta. Marka sidaas ay ku saleysan tahay xaalada guud ee waddanka jirta, mar walba dib u fiirisaa, waxayna soo bandhigtaa tirooyin ama nambaro ku saabsan ee waxyaabihii dhacay. Waata, waa mahadsan tahay. Axmed Haadi, waxaad goobjoog u ahayd halkii lagu soo bandhigayay warbixinta ay soo bandhigeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ama ururka saxafiyiinta u dooda ee S J S loo yaqaano. Adigu maxaa kaaga baxay intii aad joogtay warbixintaas goobtii lagu soo bandhigayay? Cabdalla Axmed Muumin iyo S J S labada waanu mahadcelinayaa runtii. Warbixintana waxay ahayd warbixin qiimo badan leh oo loo isticmaali karo mustaqbalka iyo haddaba in dabagal lagu sameeyo xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed, dhibaatooyinku ay kasoo gaaraan xaaladda dalku ku jira, saad la socotaan xaalad aan u roonayn saxafiyiinta Soomaaliya oo kale oo ah dal muddo badana fowd ay ka jirtay, dadka wax geysanaya oo saxafiyiinta dhibaatada u geysanayana ay ka duwan yihiin wadamada Afrika oo kale oo inta badan waxaa dhaca in saxafiyiinta ay xadgudub u geystaan dowladda keliya, laakiin Soomaaliya markii la joogo kale dad ashkhaas oo is-abaabulo ayaa argoos ugeysan kara, ururada islaamiga oo abaabulana ugeysan kara, waxaa ugeysan kara dowladdii ayaa ugeysan karta. Sidoo kalena waxaa dhaca saxafiyiinta maaragtay dadka lahay inaan inta badan soo qabanin oo waxay immunitiga la yidhaahdo adduunka dhibaato weyn ay ka taaganta saxafiyiinta Soomaaliyeed si gaara u taabanaysa. Marka warbixin waxay ahayd professional ah oo xirfadaysan oo si fiican looga soo shaqeeyey oo document garaynaysa maaragtay dhibaatooyinka dilka, dhaawaca iyo hanjabaadaha kala duwan iyo culayska gudasha la-aanta mas-uuliyaadka saxafiyiinta iyo xarumahooda lagu hayo oo S J S ay soo bandhigtay suul sheegay Cabdal Muumin sanadka saddexaad. Marka markii la fiiriyo bulshada rayidka perspectivekeeda laga imanayo, waxay ku tusaysaa in haddii loo isticmaalo warbixinada noocan oo kale ah in siyaasado lagu ilaaliyo saxafiyiinta lagu sameeyo ay waxtar ama dhexgal u noqon doonto mustaqbalka. Waata, waa mahadsan tahay. Cabdalla Axmed Muumin, warbixinta qaybteeda dhexe waxaad ku sheegteen in ciidanka ammaanka sida ciidanka nabadsugid iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska ee Haram Cad iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay geysteen xadgudubyada ugu badan ee ka dhanka ah saxaafadda. Marka ma jiraan cid loo soo qabtay oo xadgudubyadaasi in ay ka dambeeyeen ama ay geysteen lagu helay? Waa maasanta. Mar kale, xadgudubyada dhacay sanadka 2021 sida warbixinteena ay tilmaamayso, waxaa dhibka ugu weyn sameeyey ciidanka nabadsugidda oo miisa loo yaqaano iyo ciidanka booliiska gaarka ah ee Turkiga ay tababareen Haram Cad. Sidoo kale waxaa soo raaca maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ciidamadooda ay sameeyeen dhibaatooyinkaas. Meelaha ugu badan ee xadgudubyada ay ka dhaceen waa koonfurta iyo bartamaha dalka. Taas waxay ku tusaysaa shaqada ugu badan ama hawsha ugu badan ee warbaahinta ay socoto waxay ka socotaa deegaanadaas. Sababaha ay u bateen kiisaskana waxaa kamid ah in sanadkan 2021 ay ahayd sanad doorashooyin la filayay in dalka ay ka dhacaan, laakiin dib ay u dhaceen muran badanna uu ka dhashay, taasna ay saameysay shaqadii wariyaasha ay qabanayeen oo ama dhinacyada ishaya ay mar walba cadowsanayeen wariyaasha ay cadowsanayeen. Ma jirto cid inta la baaray ama la xiray oo saraakiil ah ama dowladda mas-uulka ah oo arinta xoriyatul qowlka iyo tacaddi loo geystay saxaafadda loo qabsaday, xitaa iyadoo ay jirto Yuusufo in dadka dhibaatadaas geysanaya si public ah ama si bayaan oo la wada arkaya ay dhibaatooyinka u geysteen. Tusaalooyinkaas waxaa kamid ah dhowr kiis oo saraakiisha geysatay aan magacaawnay, riboorkana ku qoran yahay, laguna arkay meelo public ah oo qaarkood laga hayo cadeymo sida kuwii wariye Bashiir dhulka ku jiida, Bashiir Maxamuud exactly, sida Bashiir Maxamuud kiiskiisii oo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee degmada Hodan iyo kuwa Waaberi oo wada socday sida aan ku diiwaangelinay maalinta dhacdada ay geysteen falkaas. Falka noocaas oo kale marka wuxuu ku tusaa iyo kuwo kaloo badanba oo ay kamid tahay kiiska laba wariye oo xabad lagu dhuftay mid kamid a magaalada Muqdisho lagu dhaawacay oo saraakiishii xabadaasi ku dhufatay la yaqaano oo taliska C I D-da intaan kala hadalnay ay dacwadii inta fureen dadkii aqoonsadeen
meel dhexe markii dacwadda ay marayso ay hakiyeen oo ay joojiyeen, markii ogaadeen in saraakiil ay ku lug leeyihiin. Dhacdada kale oo wariyaha lagu dhaawacayn waxay ka dhacday magaalada Beledweyne, oo aada xusuusato in ciidamada dowladda federaalka meesha ay geysay iyo ciidan kasoo horjeeday oo hogaaminayay nin la yirahdo Cabdirashiid Jiran oo horey uga ahaa wasiirka amniga Jubbaland ay meesha ku dagaalameen. Maalintii ninka uu isa soo dhiibayay ayaa wariyaha howlgal ku jira oo shaqadiisa wata ciidanka ay xabad ku dhufteen. Askartii arrintaas samaysay, inkastoo familka wariyaha ay dacwoodeen dhowr jeer oo ay cadaalad dalbadeen, haddana lama dhegeysan. Marka ma jirto oo su-aasha jawaabteedu waxay tahay lama soo qabto dadka dhibaatada geysta, xitaa iyadoo la ogyahay inay saraakiil yihiin. Taas waa tan keenaysa, sida Axmed Haadi uu sheegay bilowgii, in waxa la yiraahdo isla xisaabtan la-aanta ama impunity-ga ay dalkeena ku badan tahay, oo taasna ay kordhisay falalkan dhibaatooyinka iyo tacadiga dhacaya, iyadoo sarkaalka booliiska ama amniga ka shaqeeya uu ogyahay haddii uu dhibaato geysta xitaa ama dad uu dila xitaa inaan loo qabsanaynin. Keliya marka waxaan rabaa meeshan aan ku daro, maamul goboleedyada aanu sheegnay ama maamulada dalka aan sheegnay, keliya inta kuma koobna Somaliland laftirkeeda waxaa ka dhacay tacadiyo oo aan diiwaan gelinay. Waxa ugu badan ee ka dhacay iyagu waxa waaye xariga loo geysta wariyaasha oo 12 ayaa dhacday sanadkii 2021 ka dhacay guud ahaan deganada Somaliland. Sababaha ugu badnaa meelahaasna waxay ahayd wariyaasha arrimaha Soomaaliya la xiriira oo ama Soomaaliweyn ka hadlaya ama ka hadlaya arrimaha doorashooyinka federaalka ka hadlaya, oo qabiiladii waxaa saameynta ay ku leeyihiin oo aan loo ogolaan ama eedeymaha loo jeedinayo musuqmaasuqa dowladda Soomaaliland dadka ka tirsan ayaa iyaduna sabab u noqday wariyaasha in la beegsado sanadkii 2021. Waa mahadsan tahay. Axmed Haadi ayaan ku laabanaa. Axmed Haadi, adigu 4 sano ee lasoo dhaafay xamar waad joogtay bal ka waran wada shaqaynta ka dhexaysay ciidanka ammaanka oo hadda eedeymaha ugu badan iyaga loo jeedinayo, sida kuwa nabadsugada iyo sirdoonka qaranka iyo booliiska harmacad loo yaqaanaba. Wada shaqayn intee la-eg ayaa kuu muuqatay inay ka dhexayso wariyaasha iyaga? Sidoo kale, adigu ku dhaado, ma jiraan caqabado kuu gaar ah oo aad la kulantay 4 sano ee lasoo dhaafay? Aad umahadsan tahay. Saad la socoto, horta Soomaaliya 2017 kadib waxaa kusoo biiray phenomenon cusub oo siyaasadeed ama daahiro cusub oo siyaasadeed oo ahaa in askarta ama boolis ahaadaan ama military boolis ahaadaan sida arrimahaad oo kale kugu tababaran oo in loo isticmaalo siyaasadda, in loo isticmaalo oo dadka ka raayi duwan dowladda ama xukuumadda xilligaas jirtay loo isticmaalo, gaar ahaan madaxweynaha saad la socoto weriye Cabdicasiis Gurbiye ayaa warbixin u sameeyey oo la xiriirtay ventilator oo Stal Martini la keenay dhacdo la xiriirta ayaa loo xiray saad la socoto. Kuwo badan oo warbixinta SJS ku jirta ayaa iyadan xusan. Marka ayada nafteeda waxay tahay, oo aan isleeyahay SJS iyo ururada kale oo saxafiyiinta iyo bulshada raydka xoog inay saaraan ay tahay isbeddelka baatanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacay iyo saameynta taban uu ku leeyahay maaragtay in wariyaashu ay shaqadooda oo ah in ay kor joogteeyaan dowladda maadaama hantidii qaranka iyo ciidankii iyo awoodda haysato, in shacabka laga ilaaliyo shaqadooda ay tahay in maxaa layiraahdaa loo sheego dadka in isbeddelka noocaas aan la aqbali doonin. Dowladda hadda maaragtay hay-adaha dowliga saada socota xilligoodii waa dhammaaday oo xilli doorasho lagu jira iyo xilli kale guud soo cabda la sheegayna waa sax, ayada nafteedana maaragtay saameyna ku leedahay arrintaani la xiriirta. Saad la socoto aniga wariyanimada muddaa kasoo shaqeynayay, kasoo hadda si dadbanuna ugu jiro dhinaca activism-ka uga badanahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jira macluumaad badan iyo sources badan oo information ah iyo xoogo badan oon hayno oo aan la daabici karin, oo haddii la daabaco ama la sheego ashkaasta ku lugle oo shakilaan ay tahay qofka soo sheegay warkaas ama daabacay in maaragtay sheege noloshiisa asaga ay maaragtay ay khatar galeyso. Taas awgeed ayaa mararka qaarkood marka saxaafiga waxyaabaha laga rabaa ay kamid tahay inuu wax miisaankaasa wuxuu nagu kalifaya waxyaabahaasoo kale inaan naagelin. Laakiin markasta oo nin saxaafi ahaa uu xaqiiqada dalkan ka jirta si saxa u taabto, khatarta uu wajahayo ama riski uu wajahayo aada ayay uga badan tahay maaragtay saxaafiga sida caadiga ah ama hawlaha gaarka ah oo sportska ama siyaasad dushka marmara uu ka shaqeeyo. Marka anu waxaan isleeyahay dowladaha soo socda in lagala dagaalamo in askarta iyo ciidanka ay u isticmaalaan
hub siyaasadeed oo ay saxafiyiinta iyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa ay ku cabuuriyaan. Waana isleeyahay cabdalle aadan muumin oo runtii anugu aan aaminsanahay inuu kamid yahay cabdalla axmed muumin oo aaminsanahay dadka kamid yahay daacada inay ka tahay barnaamijkani inuu noodgareysan doono oo maaragtay isagu diyaargaroobi doono, isbedelka dhici doona, dadka iman doona in oo askarta iyo booliska kuwa ay ka yihiin aan loo isticmaalin hub siyaasadeed. Waa mahadsan tahay cabdalla axmed muumin. Ugu dambeyn, warbixinta aad soo bandhigteen oo ama uu soo bandhigay ururkaaga ma la wadaagteen garsoorka dalka? Sidoo kale waxaad sheegtay in rag loo soo xirxiray inay wariyaal dhibaateeyeen oo CID-da lagu xiray dacwadooda in muddo markay socotay kiiski ay saraakiil kaloo sarsare ay ku lug yeesheen kadibna halkaasi lagu hakiyey oo dadkan la sii daayey. Intaas iyo warbixinta dheeraada ay hadda soo gudbiseen oo aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagteen iyadoo qoraal iyo cadeemi iyo waxaas wadata ma la wadaagteen garsoorka dalka? Waa mahadsan tahay. Sida uu soo jeeday Axmed Haadi, talooyin qodobadaad uu ka hadlay in aan ciidamada dhibaatooyinka aysan qeyb ka noqon waxay ku jiraan talooyinka ama qeybta la yirahdo recommendationka ee warbixinta eedeen kaliya ma aana samaynay. Sidoo kale waxaan soo jeedinay talooyinka lagu sixi lahaa eedeemaaan soo jeedinay mar walbana sidaasaan samaynaa sanad kasta sidaasaan samaynaa. Talooyinkaasna keliya kuma koobna warbixinta iyago qoraala ayaan siinaa dadka ay qusaysto. Sanadihii hore waxaan siin jirnay baarlamaanka iyo hay-adaha kale sida booliiska, laakiin hadda maadaama baarlamaanka uusan jirin wasaaradda warfaafinta iyo dadka arrimahaas ku lugay maadaama hadda iga ay shaqada wadaan ayaan la wadaagnay. Ujeedada aan ka leenahayn waxay tahay in ay talooyinkaas ka faa'iidaystaan oo ay wax ku saxaan. Sidoo kale talooyinka waxaa ku jira qeyb aan ujeedinay dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ama ururada Soomaaliyeed ee maxalliga ee wadanka ka shaqeeya oo iyagu laftirkooda aan isleenahay mas-uuliyadda qeyb ayay ku leeyihiin in wax la bedelo oo wax la saxo, iyo maamul goboleedyada oo iyaguna dhibaatooyinka ay ka dhaceen inay khaladaadkii dhacay ay wax ka qabtaan isla xisaabtana ay sameeyaan. Sidoo kalena bulshada caalamka oo la yirahdo international community-ga oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska iyo nabadda iyo taageertana inay iyaguna wax ka saxaan oo ay wax ka toosiyaan. Talooyinkaas soo jeedina marka waxaa ku jirta in tababarada booliiska iyo ciidamada ammaanka siinaya lagu daro dhinaca xuquuqda aadanaha. Horey way u qaateen oo midowga yurub ayaa arrintaas hore u bilaabay, laakiin cabashada jirta waxay tahay mar walba waxay leeyihiin keliya koorsada ama tababarka wax lagu qaato waxma bedeli karaan haddii aanay jirin rabitaanka xagga siyaasadda ah oo dadka sarsare ah iyagu go-aan aysan ku qaadan in waxaan la bedelo. Garsoorka ayaa weydiisay, garsoorka keliya ma ahan, sidoo kale waxaa jira hay-ado kale oo dowladda oo iyagoo naftigooda kala madax bannaan oo saddexda baraanje ama saddexda laamood ee dowladda ka wada tirsan oo ay tahay inay arrimaha wax ka qabtaan oo ay kamid yihiin ama xeer ilaalinta kamid yihiin ama guddiyada kale oo madax bannaan oo arrimahan la rabay inay soo farageliyaan. Waxaa kamid ah sharciga shaqaalaha oo wariyaasha Soomaaliyeed waa ogtahay xaalada ay ku shaqeeyaan oo aad u adag. Sharciga shaqaalaha weli lama dhammaystirin. Waxaan soo jeedinayna waxay tahay in sharciga shaqaalaha la hagaajiyo oo la buubsiyo lana helo sharci xuquuq siin kara wariyaasha oo mushaaradka iyo gunnooyinkooda ka hadli kara si dhinacaas tacadiyada ay u geystaan xarumaha laftirkooda wariyaasha wax looga qabto. Dhinaca tacadiyada amniga ku saabsan iyo dilalka iyo xariga ama maaragta gacan ka hadalka wariyaasha loo geystana saraakiisha geysatay in baaritaan lagu sameeyo oo dowladdu ay aad ugu yaraan muujiso cadaalad, iyo xeer ilaaliyaha xafiiskiisa oo horey u ballanqaaday sida uu sheegtay sanadka 2020 bishii September inuu baarayo dilalkii wariyaasha inuu arrintaas ka dhaafo sheegashada keliya ka dhaafay oo uu ka dhigo wax run ah oo uu bannaanka keeno oo uu baaro dhammaan tacadiyada haddii ay hataa geysteen dad dowladda ka tirsan oo xilal sare ahaa haddii hataa ay geysteen in la baaro. Waana hubaal in kiisaska qaarkood ee baaritaanada haddii si dhaba loo galo inay faraha la geli doonaan ama lugta la geli doonaan dad saraakiil oo dowladda ka tirsan, laakiin cadaaladdu waa inay si saxa u shaqeyso. Haddii qofka uu xil hayo iyo hadduusan xil hayna lagula xisaabtamo dembiyada uu ka galay, suxufiyiinta uu ka galay lagula xisaabtamo, ciidamaduna ay noqdaan ciidamo difaaca xorriyadda saxaafadda oo dastuurka ku qoran qodobadii 18-32 ah, oo aysan noqonin ciidamo weerara oo iyaga dhibaateeya wariyaasha dhibaateeya. Inta badanna kiisaska hadda waxaa geysanayay hay-adda sirdoonka oo niisa la yirahdo, hay-addaasna ay noqoto hay-ad
ka dhex baxsan arrimaha siyaasadda oo hadda loo adeegsanayo ayna noqoto hay-ad shaqadeeda gaarka ee lagu yaqaano ah baarista iyo kahortaga shirqoolada inay noqoto wariyaashu ay iyada laftirkeeda ka caawiso dhinacaas, laakiin aysan noqon mid iyada dhibaato u geysata booliiska harab cad oo iyadana dembiyada geystrakishooda lala xisaabtamo. Kiisaska aanu ka hadlanay idaacada la galaa kamid ahayd oo mustaqbal kamid ahayd in iyada laftirkeeda lagula xisaabtamo saraakiish arrintaas samayso. Waxaa markaa hadda ka hadlayna waa rajo aan isleenahay un haddii isbeddel dalku uu ka dhaco way imaan kartaa oo waa macquul laiskula xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan meesha isku dar yuusuf oo guddiga qaramada midoobay ee baaritaanada ku sameeya xariga sharci darada adduunka oo dhan ayaan u gudbinay qoraal la yihahdo communication sanadkii lasoo dhaafay 2021 oo aan kaga hadlayna kiiska wariye maxamed cabdiwahaab abuuja oo aad ogtahay 5 bilood in fal isugu jira xarig sharci daraa iyo jirdilba loo geystay. Bishii July sanadkii hadda dhamaaday ayay guddigaas soo saareen talo ay usoo jeedeen dowladda Soomaaliya oo udhigantay xukun udhigantay oo ahayd in abuuja uu xaq u leeyahay magdhow. Magdhowga ilaa hadda lama bixin oo dowladda Soomaaliya ma bixin. Waxyaabaha aan rajeynayna kamid a dalka haddii isbeddel uu yimaado inaan welina waa daba taagannahay oo February-da hadda nagu soo aadan ayaan samayn doonaa wax la yihahda follow up kiiska abuuja ku samayn doonaa. Waxyaabaha aan weli daba taagan waxaa kamid haddii dowlad Soomaaliyeed oo xilkas ah wadanka ay timaado waxaa xaq loogu yeelan doonaa wariyaha Soomaaliyeed abuuja 5 bilood la garaacay ee xabdarada lagu haystay in magdhow uu xaqa u leeyahay ee dowladda Soomaaliyeed siiso saraakiisha dalka oo la keeno sharci cadaaladda la horkeeno. Waad guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti u ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeeyaha SJS iyo Axmed Cabdi Haadi oo ah gudoomiyaha Somali Civic House. Barnaamijka waxaa idin soo saaray idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Haaji Goobdoon, dhanka farsamadana waa Cabdiraxmaan. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.